السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنتي وعن ونعكسن إدلياتي بآخر تقالي بلشدي يدد كي لأيقا بيري وولالكين هلابر عول بلو أو يدلي سورة لواد صوفر ديستا مركلا يوم مغال عصوب سبسكرايب تا يلايك تو وقايب كميدا مورالة تيجي ينيسكا أن يدو نوو كاوليسان الله يدي شرفو آل با يدي تعلاي الله يعيسي كل يلاب وحلا شرفو الله كراميو بشركا عم بلادنكا كو حشمينا يا إناد حشميسو أيا وغوناكسن آل با يدي حشميا سادي شرفتان الله يدي شرفو إن برطان واحان يديقو هيا لبا مغال هل كومد بان دوني ويلغي قف تدكا بلشادا يقو حولان اي نغتف كو فكرة مجعلي انان آدو قوش وابو لكن هل قف بان دوني برطان ينو قوش وابو او كومد تي سوقراي كوما عراق اديقو او وحوناكسن سو قرينيا بشي ربضان تي وغياران مغال لغاري يتون مغال وعاوي ورالكا اه اما افوري ورالكا اه ايان سو قريني ان واحان سو قليي هو يو صدح عيال اهي اي نافقيهين waxaan soo galiyay hooyo shan caruuri ay sidoo kale faalig uu kaga dhacay waxaan soo galiyay weegan gudhiisa hooyo laas aanood joogta oo ilmaheeda maskaxda buro kaga dhacday ama buro maskaxda ay kaga taalo ma sheegi karo muqaalada aan soo galiyay inta ay tiro leegihiin qofkaasi muqaalo wanaagsan ma soo galisid buu laakiin kuwaas soo galiyay ayagaana ugu daawashay yar eeg marka waxaan weydiinayaa qofka ma waxaan soo galiyo ayaanad arag mise aniga waxaan soo galiyay ay beentay tahay mise adiga ayaan wanaaga arag mise adiga ayaa inta xun raadiya bal isweydii hadda aniga tahay in aad xaqaaga tahay iyo in de aanad arag waxa wanaagsan soo galiyo aragti la'aan ay ka tahay marka taa jawaabteeda ku deynaya dadkii ugu xilani way iga warhayaan ama muqaaladayda way la socdaan halka waxa ku haya ila yare aanu ku socono ama hasataa ba leeyahay ila yare oo la sixray waa aabba Soomaaliyeed maxaa ku sixirtay maxaa ku geeyay ama ku kalifay aabba Soomaaliyeed oo ciyaar yar korsanaya aad sixirto ii la yare waxa uu taagayay maalinta aakhire kumaan cafininin maadaabaad sixirtay oo video bilaa sabab adigu sixirtay bal waa kan ii la yare ee ila dhageysta waxaan sidoo kale idin hayaa mama qaran ama qadan qaran oo sharmaaka hiir walaal runta u sheegtay inkastoo aan arkay ereyay yar deel qaf ah oo ay muqaalkeedii live-kay dad ka soo duubeen ay ku jireen laakiin inta negative-ka waan idiga jaraya waxaan jecelaysanayaa inta positive-ka ee sida mirqab kale loo hadlayay inaan idi dareensiyo ama idi tuso iyo sidoo kale to Munira yar hooyadeed oo soo hadashay iyo Munira oo magaalada Hargeysa timi aanu ku soconno marka hore ii la yare ee la daawada magaalada muqdisho waxaa ku raaxaysanaya fanaanka cod kalaasiga ila abdullah nuun ee ila brother ay shanta inta midig ah ila maxay la saar brother wadankeen ku raaxaysanaya alxamdulillah quraan la saaray alxamdulillah ani ogaas ka fataha ku marra wala dagay ay u madoobanaayeen wala qolfa ka fiiqay qofkaas waa siqana ay qari adoon kuma cafin insha allah calaay la yare waxa uu joogaa magaalada Muqdisho qof kasta waxa uu deganaan naxariis uu ku dareema marka uu joogo caasimadiisa ama uu joogo magaaladiisa haddii uu ta caasimada bayaan tuulaba ha noqote ciidiisa dalkiisa marka uu joogo waxa uu ka yimid Kenya ama Ethiopia Kenya ama waxa leeyahay Nairobi ayuu ka yimid sorry macnaha way jirtaa meel ay Soomaalidu ka degto ay ka mid tahay xaafada Islii ay Soomaalidu aad u degeen ama Nairobi Isli ama Nairobi labaas ay aad u degan Soomaali sa filayo laakiin waa dhul Kenya ay leedahay laakiin Soomaalidu xaafada kamid ay degan sida Mareykanka way uga degan Minneapolis miyaa laha mise Minnesota asaas yara iraadaan marka meel kasta oo dadku ay degan ama dalalka kale ay ka degan meelo gaar ah baa jira oo aad ugu badan yihiin oo ayagu iska yeeshaan deganaashaha badnaashaha ay ku leeyihiin awadeed marka ilayre farxad wuxuu aad ugu sii dareemayaa imaashaha uu yimi Muqdisho waana uga jawi duwanta marka uu joogo Nairobi ay ku socono ana ilmo yar korsanayo hadaa is xirtay yaa aakhir adoon kuma cafinay qof sabab la'aan ama horumarkiis oo aad ka xuntahay ama nolol u quudin waa ama xaasidnimo haddii aad qofka u sixirto sixirku waa xaraan sixirku waa shirki
sixirku waa isku day dil caadiyaaba oo qof aad noloshiisa damacday inaad xirxidho. wax dadku ay ku shaqaystaan qaar ka midi weeye dad badanna ay aaminsan yihiinba dadka qaar inay sixiraan. hebel waa la sheekaystaa, wuu ii dhaafsan yahay, aad iima jecla, waxaan doonayaa inaad ii sixirto. haddeeg inaad hebleeyo hebel ii sixirto oodii garanaysaa inaad naabiso ayaan doonayaa. waxaa jira dumar badan oo lagu furay oo raggooda sixray, waxaa jira rag dumarkooda sixray, waxaa jira jaararisa sixray oo sixir isku dhigay. subxaana allah, ka dhac in lagaa dareemin. aan ka socono ileyr wax taagan yahay, ani way kuma cafi. jawigay u bedeleen maadaama uu sixir ka sheekeynayay aad u murugsanaa, idima cafinayo hadalo badan oo saasaa yidhi. jawigay u bedeleen, muqdishay ugu bedeleen. anugu hal qof baan arkay, mayolah laba qof malaa, burcaana qof baan ku arkay beri horaan oo yar oo lay sheega, laakiin anugu hal qof baan arkay oo caanka xaafaddaas oo la yidhaahdo ahaa u dhiga qofka duguurta ma garanaysaa noocuu eeg yahay. waa qof maalin walba shirka samaynaya, qof kale wuu imanayaa ii sixirka. adiga laftigaaga wax sixiranayaana khatar baad ku jirtaa. qofkan dembiga waad la leedahay, adigaana sabab a u yimo dhabaq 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 heblayihii ugu dhajaama hebelii sixir wariya qof aan ku jeclin ama aan ku rabin ama shaqaystay ama ilaahay u nimceeyey maxaa kugu daba nabay? ilaahay bari, ilaahay waa wax walba ku siinaya, ilaahay wuxuu taagan yahay, aniga i bari, kamcaay hoos dhigo waxaad rabtaa ku siinayaa. iimaanka lagaa qaad bilaadam, ilaahay u nimceeyey baad daba ordaysaa. war ilaahay u noqo oo ilaahay kamcaa u taago. hadda waxaan usanayo hadduu run ka hadlayo markasta waa iska fani fani ama waa kaftan miidhan. haddaba munira waxay sheegtay inay xanuunsanayso, hooyadeed waxay aada uga cabanaysay in inateeda laga aqli badiyey ama lagu adeegsanayo oo aanay xanuunka kasarka qabin. runta haddii laga hadlo ma qabto xanuunka kasarka. shirmaakihiil walaal markii uu soo eegay ma qabto buu yidhi. halka hadalka hooyadu waa xaqiiq oo ma qabto, laakiin waxa uu sharmaaka sheegay in dhuuntu ay daloosho gurma degdegaan ay u baahan tahay. warqada caddayna ama warqado dhakhaatiir oo badan buu soo qaaday. halka muuqaalka lagaga qabtay koowaad ma ahayn Itoobiya, ay waxay Hargeysa. shaybaarka halka lagaga qaadayna waxay ahayd Itoobiya. aniga markaan baaridda lagu sameynayay waxaan moodayay in magaalada Hargeysa gudaheeda ay tahay. dhakhtar ka mid ah uu ku baadho magaalada Hargeysa, kadibna uu leeyahay warqadihii caddaynta waa kuwan, gurigooday ula tegi doontaa oo isla Hargeysa gudaheeduna ay tuulee, xaafadeedina way la aadi doontaa, dadkeedana waxay u tegi doontaa. sidaa ilmabaan moodaynba ilaa Itoobiya inay ka imanayso halkaa laga keenayo. laakiin muuqaalka habkan markaa kaga hadlayay, markaan gadaal ka fadhiisaday, waxaan ogaaday inuu yahay meesha Itoobiya ay tahay. sida aawada waxaan ka soo fadhiistay anoo idii sheegaya in dhakhaatiirta magaaladu aanay aad u fiicnayn oo Itoobiya dhakhtarka Itoobiya u geeyey. waa muuqaalka inta ka hor intaanan idinka idii soo gudbinin anaa daawada Hargeysaan moodayay. kadib baan dareemay lay sheegay inaan Hargeysaan, kadib baan soo fadhiistay. waxaan aad u ammaanayay in dhakhaatiirta inaga baxsani ay yihiin dhakhaatiir inaga tayo badan oo dhakhaatiirta magaaladu ay yihiin dhakhaatiir aad u liidata. aniga walaalkay baan tusaale idiigu soo qaatay oo xanuun aan hayn lagu sheegay. munira xanuunka haye ee kansarkana uu been noqday oo ay beena noqon karto inay dhakhaatiirtu ay ku sheegaan. haddaba munira yar waxay barteeda Facebook ku faafisay Qamar Suugaani iyo Shirmaakihiil walaal hortii inay qabto xanuunka kansarka, iyadoo oo dhiig iyo sawirkeedaba soo badhigtay, qoraa dheerna ku soo qortay baraha bulshada
وأيلا ذي حنوك سان قبعة تاسون عنا ودنانين لكن يدوسي ذي بهيسي مركي دبنا وحي هالشيء ضد أي أتقتي ويكون دياي قمر سوياني شملا كهير ولا يقول ترى حنوك سان قبعة بدل أنا هدا أنا قد ضد كبره بشدو كتشر النهاي قف دون نوي مدرد حنوك سان قبعة وحنو ناشكته أما باهين ناشكته ما سيفر فرنا أما مسيو ويدينه ويقف كسر سنة ويجنا هدا أنا ظروف كتشرو أما أرجعنا حالة كتشرو وحن أنا جنا دبي ما يسوا وحن تعلنا ذكرنا وباهينه هذا من نريد ذلك يباهيك عب معها لكن فهم جيدا صاح الله وعصوا شيء هو يديد هذا هو يديد هب كي واحد ليسي بقى هو يمر والبهرتة لكن وحها هب أد وكل كرول هب أد وديرهن معناها تضبطني أي كان حين هذا واحد هو يده سيدنا هذا ليس تضبطني هو يين قارب ترى قيلة بدن يقارب تجمع يقارن هذا لين بقى بركو هو يأد وكل كرول هو يده من نريد شيء هذا بقى muniro hooyadeed oo aad muddo qof kale macnaheedu sida deganay u hadlayso oo gar naqanaysa ayn muqaalkeeda arkay shirmaake hiir walaal qodobada ay ku istaxa kamidahay inanta Itoobiyaad geysay waa sax cid faamigeeda oo ku raacday ma jirto wuxuu waa cawro wax magaranaysa hadee masuuliyadeeda ama walaayadeeda ama magaranaysa qaadaya ma jiro adaa iska ka haystay sababmaad uu ka haystay shirmaake hiir walaal sheekadu halka haday gaadhay ama halka markii la maraysay waxay ahayd inuu ka dhaxbaxo maadaab uu dhaqtar geeyay xitaa oo sifo qaldan uu ku geeyay oo amar la'aan ku geeyay si isku gartay oo ka ahayd bila aadanimo oo u sameeyay in waxa warqadina waa kuwa xanuunki ka sakana ma qabto laakiin xanuunka saa lagu sheegay xanuunkaasna xanuun halisa faamigeedii dadkeedana way u tageysa warqadahaadina waa kuwa neerway fiican tahay waxba maanu xirin guriga adeerkeeda ayay joogtay caafimaadkeeda wixii laga helo iyo wixii ka soo kordhaba waanu idinla soo socodsiinaynaa iyada waanu soo gelinaynaa wixii run ah hadaan anagu ku qaldanahay iyo haddii iyadu qaldan tahay oo dad maskaxda ka khaldeen iyada sheegi doonta xanuunkeedana wixii cadaynaya inay xanuun qabto inayna qabin waxba qarin mayno dadkaygii ani wada caydeen hooyo xun baad ugu sheegteen qofna ilmihiisa qofka jecel ma jirto darxuma kamay muuqan dhibaato kamay muuqan muneersaasa u qurux badan tahay anaa labaatan jira ayaan ku bixiyaa cidna uma maqlo hooyaday aabaheed cid kastoo xumaan ka sheegta weligay uma maqlin inanteeda waan jecelahay way xanuunsanaysaa ilaahay ha caafiyo maamada aad halkan ka arkaysaan waa maamada dhashay Munira yar waxa ay sheegaysaa oo ay cadeynaysaa in hadalkii shirmaake hiir walaal uu sheegay in Munira yar la xiray magaalada Hargeysana lagu xiray inaana inanteeda la xirin magaalada Hargeysana aanay ku xirnayn hadaba hadallada ka soo cusboonaaday ayaa waxa isoo gaadhay Qamar Sugaani iyo shirmaake hiir walaal sida aragteen inanta iyaga baahiyay markii labadooda loo yimi waxa raali gelin ka bixiyay labadooda mid kamida oo Qamar Sugaani ah shirmaake hiir walaal waxay ahayd maadaama Qamar Sugaani uu ahaa qof la faafiyay inanta xanuunkeeda maadaama faamigooda u yimaadeen mid kamid ah faamiga uu leeyahay raalehaada inatuna hadaan xanuun idii qabin birribaanka ahay ama dibadan ka ahay shirmaake hiir walaalna saamu sameeyeen ay waa ku si adkaystay hadaba markii arimo badan oo saas ah soo ogaaday waxay isku soo biyeeshabtay shirmaake hiil walaal in uu sabab laan inta ku kaxeeyay oo xagga faamiga aanu codsigaysin ka haysanin sidoo kale markii ay faamigu la soo hadleen shirmaake hiil walaal ay u sheegeen isaga iyo Qamar Sugaani inaanay xanuun qabin halkuu Qamar Sugaani ka adeecay uu yiri haye eraalehaada inatiinana wataa hadaba shirmaake waxa uu ku sii adkaystay in inanta caawiyo ama inanta ilaa Itoobiya u geeyo hadaba si kasto ay ahaataba waxa muqaal soo bandhigtay qadan qaran oo sheegtay in ay joogto guriga Munira yar sheegtay inaan inanta yari aan xidhnayn ama wax xadig ah aan loo geysanin waxa ay sidoo kale soo bandhigtay walaalkeed aayadeed eedadeed faamigii inanta oo gurigooda la joogto markii aan soo ogaadeena waxa lay sheegay in ay jaar yihiin Munira yar heerkooda oo ay tahay qof xogaal ah dad isdhalay ka dhexbaxa waxba lama xirin dee way joogtaa min miisaxda waa kan walaalkeed waa ka waa ka inaad tigeed waa taa walaasheed waa taa ayadeed adeerkeed wuu hurdaa